kulanti wacan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka ardaaga oo ah barnaamij ka baxa TV-ga Jubaland waa barnaamij dood ah oo aan ugu talagalnay in ay bulshada ku wada hadlaan ayadoo looga doodayo horumarinta bulshada Soomaaliyeed xogogna lagu kala qaadanayo si kor loogu qaado garaadka bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin daawadayaal sida aad la wada socotaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ka socdo shir maamul loogu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe taa oo lagu doonayo in maamul ay ku mideysan yihiin labadaas gobol la sameeyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xusulduub ugu jirta sidii ay labadaas deegaan oo aan kor ku soo xusna u yeelan lahaayeen maamul ay ku mideysan yihiin shirkaasi sida aad la wada socotaan daawadayaal waxa daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadaba doodeena maanta waxay tahay maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe door ceenkee ah ay dhalinyarada deegaanadaasi ka soo jeeda ay ku leeyihiin bulshada deegaanadaasi ma yihiin kuwa u bisil haatan inay helaan maamul ay ku mideysan yihiin muxuu soo kordhin karayaa maamul ay sameystaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ma jiraan caqabadooyin ka hor imaan karaya in la sameeyo maamul deegaanadaasi ay yeeshaan dawladdu door ceenkee ayay ku leedahay haweenku ma ka dhex muuqdaan hadaba barnaamijkeena waxa igala qayb galaya intuu socdo Maxamed Qaasim Xasan Cabduqaadir Shaafici Maxamed Cabdisalaan Cali iyo Umar Macalin Ibrahim daawadayaal dhamaantiina aad ayaan kaga mahad celinaya ka soo qayb galka barnaamijka adigala soo qayb gasheen hadaba doodeena sida aan u sheego waxay tahay dhalinyarada door ceenkee ay ku leeyihiin maamulka loo sameynayo labadaas gobol waxa xusuusid mudan daawadayaal barnaamijka dhalinta igala qayb galayso dhamaantood waxay ka soo jeedaan deegaanada maamulkaasi loo sameynayo waxaan marka hore ku soo dhaweynayaa inuu aragtidiisa ka bixiyo Cabduqaadir Shaafici doorka dhalinyarada ee maamul sameynta deegaanadaasi bismillaahir rahmaanir rahiim aad baad u mahadsantahay marka ugu horeysan ma Cabdi Xasan iyo barnaamijka waxa Jubaland TV oo hergelisay maanta waxaan u joognaa maamul sameynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe aad baad u mahadsantahay oo in aan laga hadlo aaradeena ka diibano in badan ayaan يعني soo dhaweynaya marka ugu horeyso waxaan leeyahay horta waa in horta marka hore la helaa maamul xalaal oo si xalaal lagu soo helay balka muxuu ahayd uma jeeda maamulka meesha ka jira maamul xalaal oo maamul wuxuu hirgali karaa shacabka qaybiis kala duwan ay heli karaan markii la helo maamul wanaagsan oo si wanaagsan ku imaado dhalinyaradani hadda waxay kamid yihiin dadka meesha muxuu ahay maamulkaasi la dhisay kamid ay kamid yihiin waliba waxa ugu horeyso inay helaan xuquuqda ugu horeysa dhalinyarada inay helaan waayo dhalinyarada waxay soo dhameeyeen iskuulo jaamacado shaqada ugu horeysana wadankooda inay ka helaan waa muhiim dhalinyaradu waxaad moodaa hadda in 90% tahriib ay aadeen oo wadankoodii yani aysan niyad ku hayno niyada aysan siin karin waxaana yeelayo dhibaatada ka jirto waayo muxuu ahay dawladii oo muxuu ahay budget oo aan iska saarin dhalinyarada inay muxuu ahay budget u sameeyaan malahan agaasimayaal ama muxuu ahay waaxda dhalinyaro oo hadda maanta inta ka hadlayso ama wacyi gelinayso ama seminaaro qabanayso ma hayno marka hadaan soo gudbo labada gobol hadda la sameynayo labada gobol waxa weeye gogosha hadda fidsaneed waxa sida dadka ay ka warqabaan dadka dhan waa og yihiin ay ka warqabaan gogoshii hadda dib in loo xiray oo la laabay maxaana yeelayo oo dhibaatooyinka kamid ah shalay wixii lagu heshiiyay oo hergeli waay oo muxuu ahay wax miro dhal noqon waay oo ay ka shaqeeyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha oo dawladda hogaaminaya ugu sareeyo odayaashii iyo argadii la soo xulay
si xalaal kuma imaano waa muxuu ahay si dhinac kale ay ka imaadeen matalan haddii aan ka hadla anoo ka hadlaya gobolka hiiraan gobolka hiiraan madaxweynaha markuu tagay shir ayuu la sameeyey google ka fidsaneed dad baa meesha muxuu ahaa yacni wada fadhiyay ku wada hadlayay dadkii gogashii laga soo xiray oo laga soo afjaray gogashii jowhar la keenay sidii saxdeed looguma keenin oo muxuu ahay diyaaradii loo diray waxaa soo raacay dad aanan muxuu ahay bulshadii meesha iyo shacabkii meesha joogi aanan matalin labada gobolba kuwaan kasoo gudubnay markii haddana wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhawaaqday muxuu ahaa odayaashii ergada si cadaalad darre ah ayay ugu dhawaaqday oo la wada og yahay oo beelaha dega hiiraan waxaad arkaysaa dad aan deginba oo hiiraan aan deginba oo muxuu ahaa yacni meeshina ka dhex muuqdo oo dadkii degnaayay oo muxuu ahaa lagala tasho lahaa oo meeshii muxuu ahaa yacni arrimaheedi gacanta ku hayay maba joogaanba oo muxuu ahay nagalama tashanin waxaad moodaaba inaa si oo hajuum oo muxuu ahay ishajuum oo muxuu ahay si oo muxuu ahay aan xadka baxa loo isu hajuumayo marka waxaan leeyahay dadka ha loo daayo oo gobolada u dhashay gobolka shabeellaha dhexe iyo hiiraan ha loo daayo odayaasha cuqaasha madaxda culmaa udiinka dhalinyarada haweenka ha loo daayo faragelinta laga bixiyo waxaa kaloo meesha ku jirta gobollo badanaa lasoo dhisay gobolada lasoo dhisay waxaa hayay gacanta ku hayay guddiga farsamada hadday noqon lahayd ugu sarreeyo iyo odayaasha dhaqanka dadkooda hadda waxaad arkaysaa waxaa leeyahay guddigii lasoo doortay oo 14 xubnood ahay oo markii hore reer hiiraan iyo reer shabeelle dhexe ku heshii waayeen markii wasaaradda arrimaha dibadda ay dekreeta soo saartay ay kusoo magacowday 14 xubnood oo muxuu ahay gobolka inay ka shaqeeyaan la rabi haddana waxaa leeyahay waa laga qaaday oo muxuu ahay 6 xubnood loo dhiibay oo maamulayo oo gobolka shabeelle hiiraan iyo shabeelle aan dhalan waayo marka dadkii hiiraan iyo shabeelle haddii la caburinayo waxaan leeyahay horto ma fiicno in dagaal iyo qababac iyo dib loo noqdo ma fiicno dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho laakiin waxaan leeyahay xalkan xal bedelan in la helo waa muhiim oo dhalinyaradii oo tahriibka laga joojiyo oo muxuu ahaa doorkooda meesha ka muuqdo weliba waxaan aaminsanahay dhalinyarada ha loo daayo waayo dhalinyarada qabyaalada ma yaqaanaan oo waxay yaqaanaan dad wax soo bartay iyo weji ma yaqaanaan qabyaalad iyo kana reer hebel iyo kana ma yaqaanaan waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo wada nool oo muddo wada nooleed oo markii micnaha qabyaalada yacni laga sheekeeyo ninkaas iyuu ahaa reer hebel maba garanaya waana runoo muxuu ahaa yacni qabyaalada kama shaqeeyaan dhalinyarada waxay ka shaqeeyaan horumarin waxay ka shaqeeyaan yacni bulshada inay yacni hor u gaarto waxaad arkaysaa dowladda in badan in ay ka gaabisay dhalinyarada muxuu ahaa yacni in ay saaxadda soo saarto in badan oo ay ka gaabisay dowladda horto haddana maamulada hadda la dhisayana weli uguma jeeda nin dhalinyaro oo ama nin oo muxuu hadda jaamacada soo dhameeyey oo muxuu ahay yacni ka ah xubin ka ah ama wax qabanaya ama cararaya ama malaha marka in budgetkeeda dowladda ay u sameyso iyo muxuu ahay maamul goboleedyada inay sameeyaan horta taas waa muxuu ahay waa iga ra'yigayga mar labaad haddaan kusoo noqdo gobolka hiiraan iyo shabeellaha dhexe ha loo daayo dadka u dhashay mana ka muuqda meesha dadku u dhashay dadka la caburinaya hala daaya deegaanada waa la ogyahay deegaan waxa lagu qaybsado oo dadnimo waxa lagu qaybsado oo muxuu ahay dadka la caburinaya ha laga daayo iyo hajuumka iyo ha laga daayo kilabyo fara badan oo waxaan arkaan daawanayo odayaal fara badan oo loo dhahay muxuu ahay ka baxa hotelka ku jirteen waxaaba tiin badinka shabaab tiin oo muxuu ahay waxad ah marka maxaa odaygii shalay la soo xulay oo imaaday haddana caddayn loo hayo oo la ogyahay reer hebel ku abtirsan leeyahay haddana muxuu ahay la hajuumayo waxaa arkaysa wariyii kale oo asagana meeshii lagu hajuumayo waraa laga daaya shacabka hajuum waxaa weeye waxaa loo imaada wax dhisid iyo wax dumin looma imaanin maamulka labada gobol loo dhisayo waxaan leeyahay sidii muxuu ahay loogu talagalay looma marin ha loo mara sida cadaaladda cadaaladda ay ku jirta ha loo mara han loo madax baneeyo dadka u dhashay gobolka u dhashay labada gobol u dhashay loo madax baneeyo faragelinta shay ha laga daayo caburinta ha laga daayo dhalinyaradana muxuu ahay doorkooda wax ka qaataan oo doorkooda meesha kuma jiro waa ka maqan yahay marka waxaan leeyahay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waa mahadsantihiin Jubbaland TV door intee la eg ayay ku leedahay maamul u sameynta labada gobol sida gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wax walba wax baa ka horeeyo xaqiiqda markaan iga hadlo dhalinyarada ka soo jeeda labadaas gobol waa kuwii gacan ka gaarsiis lahay ama maxaan ku yiraahdaa door muhiim ah oo muuqda ka qaada lahay laakiin ma taala sida saxda marka aan hadalno maxaa yeelay meeshaas waxaa ka jira wax badan salbusiyo badan baa ka jira wax badan oo qalad ayaa ka jira
inkastoo doodeeda aan dib ugu soo noqon doono ee hadda aan kusoo gaabsanaya dhalinyarada door intee leeg ayay ka qaadan kartaa labada gobol ee hadda la doonaya in ay midoobaan. sida saxda ah markii aan dib u noqono dhalinyarada waxaa udub dhexaad ay u yihiin ama lafdhabar ay u yihiin in ay ka qayb qaataan maamulkaas meesha lagu dhisayo ee ay ka soo jeediyaan ra'yidooda iyo aqoontoodana ay ku biiriyaan lagana qayb geliya laakiin aanan lagu celinin bannaanka. runtii dhalinyarada waxay noqdeen dhalinyaro aad iyo aad maxaan ku yidhahdaa ii sheeg hadda ay isha ugu hayso dhammaan bulshada caalamka aan baan dhihi kara ama soomaaliyeed ee ay u qaybsameen qaar la yidhahdo waa argagixiso iyo qaar la yidhahdo maxaan ku yidhahdaa ii sheeg waa dad falal aanan fiicnayn ku jiro laakiin ra'yigaas xaqiiqatan aad baan ugu soo horjeedaa. dhalinyaradu waxay udub dhexaad u tahay ee mar walbana ay maxaan ku yidhahdaa ii sheeg horseed u tahay dal walba iyo maxaan ku yidhahdaa horumarkiisa ayay udub dhexaad u yihiin dhalinyarada. waxaan ku boori lahay maamulka hadda laga dhisayo labada gobol ee lagu yeegdheelaya hadduu alla idma bilooyinka soo socda ama maalmaha soo socda magaalo madaxda gobolka shabeellada dhexe jowhar in ay dhalinyarada 60% ama 50% laga siiyo si ay maxaan ku yidhahdaa goboladaas wax ugu bedelaano. laakiin waxaa meesha ii muuqata in hadda wixii ay bilaaw yihiin labadii gobol ee maxaan ku yidhahdaa hiiraan iyo shabeellada dhexe ay meesha wax laga bilaabayo iyo aas-aaskaba totally ay baqaldan yihiin aanan lala tashanin dadkii aqliga ahaa iyo maxaan ku yidhahdaa dadkii u lahaay maxaan ku yidhahdaa cilmiga u lahaay ama maxaan ku yidhahdaa in badan in lagala tashanin oo koox yaroo kulley dan qaas la wasata in ay wax walba hadda ay go-aankeeda gaarayaan wax walba oo maxaan rimis in ay gobolka loo soo rarayo. sidaan way ognahay dowladda ku meel gaarka ee qaasatan wasaaradda arrimaha gudaha oo kaleeta waxaan dareensannahay in tiro 2 jeer ay arrimaha maxaan ku yidhahdaa maamul u samaynta gobolada ay shacabkaas ka soo jeeda halkaas ay ku horcoobeen kulley arrinteedan dib ayaan ka faahfaahin doonaa hadduu ilaahay laakiin waxaan kula talinahay madaxweynaha oo dalka ugu sarreeya mudane xasan sheekh maxamuud in dhalinyarada door muhiim laga siiyo ayna ku soo dabaali karaan horumarka ka jira maxaan ku yidhahdaa ii sheegay waddanka ayna maskax fiyow oo saliim ah oo firfircoon ay dhalinyarta ay ku soo beeri karaan ayaan aaminsanahay shakhsiyan aniga. aad ay u mahadsan yihiin. maxaa la dhihi karaa dhalinyarada maamul sameynta labadaasi deegaan waa shabeellaha dhexe iyo hiiraan waa lagu qadiyay. su-aashaas waxaan weydiinayaa maxamed qaasin xasan waxay tahay hanaanka hadda wax loo wado maamul sameynta labada gobol ma tahay mid sax ah? haddaan qodobkaas barnaamijka hore u gala dooda waxaan is leeyahaa dhalinyaradu waa wixii wax bedeli karo dadkii wax bedeli karay amba hore usoo bedela adduunka waa garan kartaa Israel dad dhalinyaro ay ahayn dadkii iyaga bedel ama Soomaaliya xornimada ka qayb qaatana iyaga ka mid ahay. marka waxaan leeyahay looma jeedo barnaamijka yani maamulka dhalinyaradii oo doorkoori lagama siin waa garan kartaa maamulka hadda waa socdaa sanjala waana socdaa sidoo ogna marka dhalinyaradii oo wax qaban lahayd amba wax bedeli lahayd uga ma jeedaan sidii kara barnaamijka maamulka sidaas ugu soo gaabsana. marka hanaanka wuxuu socdaan marka maamul sameynta labada gobol sida u aragtaa? hanaanku inkastoo yani caqabad iska jiraan sida aan rabna mana ahan dibna waa nooga dhacyabo oo yani sheeg sidii rabo uma socdo oo yani waa qabta waxaan boodaysaa yani gacan bidixayn inay ku jirto oo hore yani shaatiga looga dhagan yahay hore socodka loo diidan yahay kulli meel ay taa ma sheegi karo. marka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u baaqaynaa in ay dardar geliso si aan uga qayb qaadano doorashada 2016 oo codkeena ka dhiibano. ومahadsantiin. asxaabtaadu aad maqashay waxay ka hadlayaan maamulo aad u fara badan dalka waa laga dhisay oo maamul goboleedyo aad u fara badan. adigu sideed u aragtaa maamul goboleedyada dalka ka dhismayo midka ugu dambeeya iminka uu yahay hiiraan iyo shabeellaha dhexe? الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Jubbaland ee i siiyey fursaddan inaan fikradeyda ku dhiibto. Aniga horta markii aan ka hadlo aragtideyda federalismka totally waan ka soo horjeedaa mana taageersanay. waxaan ugu arkaa arrinkaasi inuu yahay mid lagu qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. waxaan u sheegayaa dhalinyarada ka soo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in aysan taageerin meel lagu qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. dad badan ayaa u dhintay oo qabri u galay in la helo ummad Soomaaliyeed oo mid ah. hore ayaa noola qaybiyey oo nagala dhigay 5 gobol Soomaaliya. ilaahay mahadiis dhalinyaradii yareed ee SYL 13 dadaal badan oo ay sameeyeen waxay dib iskugu soo celiyeen oo ay heleen inay ku guuleysteen inay keenaan 2 gobol mid ah meeshii Italiya ay gumaysan jirtay ee koonfurta Soomaaliya loo yaqaano ilaa bartamaha Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya dhulka hadda loogu yeero Somaliland ayay dib iskugu soo celiyeen. hamigeena wuxuu ahaa dawladihii Soomaaliya soo maro dhan waxay ahaayeen in ay keenaan wax loo yaqaano Great Somalia ama Soomaali weyn inay raadiyaan oo ay shantii Soomaaliyeed mideeyaan ayay ahayd. waxaa nasiib darro maanta in labadii gobol ee midowday 1960kii midowday in aan anaga qaybinayno maanta. taasi waa ayaan darro. aniga maxamed ahaan ma taageersani. waxaan dhihi lahaa Puntland waxay tiri waxaan ahay hooyada federaalka Soomaaliya. muqdisho nimanka joogan waxay yiraahdeen waxaan ahay aabaha federaalka Soomaaliya. waxaan ku dhihi lahaa labadan gobol ha noqdaan gobol ha noqdo hooyadii mideynta Soomaaliyeed, gobolna ha noqdo aabihii mideynta Soomaaliyeed. intaas ayaan ku soo gaabsanayaa. intaadan ka bixin Maxamed Qaasim waxaad tiri waxaan ka soo horjeedaa guud ahaan maamul goboleedyada dalka ka dhismaya oo iminka ugu dambeeyo Jowhar iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan aan iraado. maxay tahay sababta ku diidantaa sida aan la wada socono dawladda federaalka Soomaaliya waa dawlad federaal ah, maamul goboleedyadana waa waxay hoos imaadaan dawladda federaalka Soomaaliya. gobol walbana wuxuu xaq u leeyahay asiga ayaa xisaabsanaya. soo lama dhihi karo sababta ku diidantaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa hal booliya nirig xalaal ma dhasho. dawladda federaalka marka hore ayadaa wax ku dhisan hab aan sax ahayn. federaal yaa loo dhisaa horta waa in la isweydiiyaa su'aashaas yaa federaal noqon kara. Soomaaliya ma tahay dadkii federaal loo dhisi lahaa ma ahan. anagu waxaanu nahay ummad qura ee hal luqad ku hadasha, hal diin haysato. xataa diinta islaamka markaad gudaha u sii gasho hal madhaban haysanaa oo ah sunni. marka ma garanayo dad dan gooniyaal ah oo rabaan in ay iiga gaaraan madax noqdaan ama gobol gooni u haystaan ayaa arrinkan wati. dhalinyarada waxaan uga baaqi lahaa inay u istaagaan oo baal dahaba taariikhda ay ka galaan. yaanan dhiibin dhulkeena. dhulkan waa meeshan u dhalanay, waa meeshan joogi doono, awlaadda aan dhalayna waa meesha inay ku noolaadaan aan rabno. waxaan dhihi lahaa dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ha u istaagaan inay mideeyaan ummadda Soomaaliyeed. daawadayaal wili waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka ardayga oo maanta aan kaga hadlaynay kaalinta ay ku lahaan karaan dhalinta ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. haddaba su'aasheeda kale waxay tahay maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ma noqon karaa maamul mideeya dadka deegaanada iska soo jeeda. warasnima waa runta waa arrin oo muhiim oo meesha taal. haddii loo maro sida weyga saxda ah waa mideey karaa, laakiin sida hadda uu ku socdo hadduu yahay wax mideyn kara maaha. weliba khilaafaad fara badan iyo tashwiish fara badan iyo dhibaato fara badan abuuraya. weliba waxaa dareemaysaa xusul duub fara badan oo weliba labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ka jirto. reer Hiiraan aad bay muxuu ahaa yacni shucuurtooda ka casiin 14 qabiil baa ku nool. reer Shabeellaha Dhexe sidoo kale 7 qabiil 8 qabiil ayaa ku nool. marka waxa haddii aad fiiriso meelaha fadhi ku dirarka marka qaar laga sheekeynayo reer Hiiraan iyo reer Shabeelle inay islaaminaa marka qaar la abuuraya oo dad walaalo ah oo deegaan ah oo wada dhashay oo muxuu ahay waxaa laga yaabaa yacni in badan yacni si fiican isu dhexgalay labada gobol markii aan fiirino xagga hadday noqoto shaqo ahaan, hadday noqoto bulsho ahaan, hadday noqoto dhuldaaq, hadday noqoto beeraley, dad aad isu fahansan weyn yihiin. laakiin waxaa soo dhex gashay gacan shisheeye oo marnaba
aan muxuu ahaa yacni aan keeni karin si xal lagu keeno aan keeni karin waxaa meesha tilaabada kuwaad laga bilaabay Soomaali waxay tiraahdaa hadduu qur-aanka alif ka wareer albaqra kama hagaaga marka alifka ka wareeray marka dib ha loo noqdo reer Hiiraan ayaga hal isu daaya reer Shabeelle ayaga hal isu daaya dadka loo daaya hala wada hada cuqaasha wada hadasho dhalinyaradii ha soo gasha meeshii marka muxuu ahaa dad midaysan oo wanaagsan oo nidaam leh hala helo maadaama muxuu ahaa yacni arrinta loo sameynayo federalism uu yahay aad baan horta u soo dhaweynaa federalismka oo walaalkii uu diiday waayo federalismka in badan ayuu xuquuq fara badan ayaa macnaha yacni dhalinyarada ay helayaan haddii loo fiiriyo si xaq loo maro waayo gobol haddii la dhahaa dowladda haddii yacni maamulka dowladda ugu sarreeyo iyo kan ugu hooseeyo ma ogaan kara muxuu ahay dhalinyarada gobolada kale ku nool oo xuquuqdooda la dafiraya laakiin haddii gobolka maanta uu yacni ismaamul uu samaysto oo asaga isxukumo oo kheyraadkiisii iyo wixiisii ay soo galaano dhalinyarada waxay helayaan shaqooyin fara badan haddii si xaq loo maamulo oo si cadaalad loo maamulo laakiin haddii la dhahaa federalism meeshii ma yaalo dowladda dhexe ayaa wax loo doonanayaa dowladda dhexe ma dhow waqtiga aad tagaysa nin Hiiraan degan hadduu Muqdisho u doonto waxbarasho oo raasada minxa ma helaya laakiin gobolkiisii haddii laga xukumayo oo muxuu ahay wixiisii nidaamkiisii wuu helayaa laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda in badan ku celcelinaya reer Hiiraan iyo reer Shabeelle ha loo daayo hal laga dhaxbaxa dhibaatada lagu hayo hala daayo dadka degan waa la ogyahay waa la yaqaanaa Hiiraan waa la ogyahay waa gobol ballaaran oo goboladii Soomaaliya markay jirtay 8 gobol oo gobolka ahaa oo gobol weyn oo wali aan la qaybinin dadka ku nool waa la yaqaanaa cadaalad darrada oo hadda uu ku sameeyay wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahana uu ku ogyahay dadka yacni lagu dulmay waa la wada ogyahay ha laga daayo waa la ogyahay ha laga daayo gugusha maanta waxay ugu bixeen reer Hiiraan madaxweynaha uu ka warqabaa oo muxuu ahaa yacni wasiirka arrimaha gudahana wuu ka warqabaa dhibaatooyinka jira marka waxaan leeyahay habkii loogu talagal looma marin marka waxaan leeyahay habkii loogu talagal ha loo maro waxaa dabcan soo hadal qaaday maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ku jiraan dad aan u dhalan deegaanadaasi maya mana aha mana umalaynayo waayo dadka loo dhiibay inay maamulaan ay soo xulaan guddiyada ma ahan dad u dhashay reer Hiiraan ama reer Shabeelle waa dadka madax bannaan 14 oo shalay markii la doortay aan ku qanacsaneen maxaa loogu wareeji oo maxaa loogu qaaday maanta dhibaatada miimaan dadka warqaba haddii la helo arrinta intan sidaa ma aha lehen Soomaali weeye waa Soomaali laakiin labada gobol kama soo jeedaan mana yaqaanaan si loo dego haddii aniga hadda maanta aan dhahaa Jubbaland ama aan dhahaa muxuu ahay Puntland aan wax ka sheegaya da kullee maba garanay dadka dega run dadka marka loo daayay ma aha oo soo xulayay ma aha odayaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeelle dadka soo jeeday dadkii awal aan ku qanacsanay 14 qabiil ka soo jeeday oo labada gobol ka soo jeeday oo la magacaabay maxaa madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha maxay u kansaleen hal is weydiiyay waa su'aal marka waxaan dhihi lahay arrintaas dib ha loogu noqdo cidiidana ma laha in maamul ay samaysanto maamul waa loo baahan yahay dhalinyarada u baahan shacabka u baahan dadweynaha dhan u baahan dhammaan waa u baahanahay laakiin sidii loogu talagalay hala maro dhihi maayo qori hala qaato waan gartay bulshada deegaanadaasi ka soo jeeda marka ma yihiin dad fursan aan ugu walaalka bismillah sida uu dastuurka qabo laba gobol iyo wixii ka badan in ay samaysan karaan maamul ma diidinin in la isku daro Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan laakiin yaa iskale in ay soo xulaan ergadii iyo aayadii iyo maxaan ku raahdaa nidaamkii goboladaas ay isku raaci lahaayeen iyo systemkii ay wada mari lahaayeen yaa iskale oo ama xaq u leh in ay soo magacaabaan su-aasha taagnaa taasa nimca adigo aada u mahadsan waxaan ognahay in shirar badan ay soo dhaceen in badan oo maxaan ku idhahdaa labadaas gobol si iskugu darsami lahaayeen geed dheer iyo geed gaanbal loo soo koray aakhirne markii mirihii in la gurto la rabay labadii gobol iskugu yeeray Jowhar caasimadina ay noqotay magaalo madaxda ee labadaas gobol buuro burto in badan 80% way soo dhaweeyeen shacabkii ku noolay labada gobol markii
in uu furmay shirkii la rabay 12 January ee sanadka hadda aan ku jirno 2016 waxaa dhacday in qaabkii ergooyinka loo soo xulay ka koobnay 63 hadaanan qaldaneen aanan loo marin dadkii walaalaha ahaa ee wada deganaay ee wadaag ahay ee wada daaqi jiray ee labada gobol wada deganaay wax aysan raalli ku ahayn inay meesha ka soo baxeen lana agaasinay ama agaasinkaas iyo nidaamkaasna aysan dad xaq u lahayn ama aanan gobolka dadka degan ogoon ay wixii miiska soo saareen waxaan ognahay sida media iyo maxaan ku yiraahdaa website-yada wax walba meel kasta looga hadlay boqolkiiba 99 ama 95 waa laga soo horjeestay xataa dadkii aan dheega lahayn xataa macnaha number fiican bay meeshii ka wada qaateen oo maxaan ku yiraahdaa labadii gobol ka soo jeeday ayaa aad ugu andacooday ama aad uga hadlay nidaamkii iyo systemkii loo maray qaabkii ergada loo soo xuray Soomaalidu waxay ku mahmahdaa inkastoo aan beeraleynahay soohil wareertay habarka loo celiyaa waxaan qabaa aniga wasiirka waxaan u jeedaa sideedaba wax markay qaldamaan waa in dib looga noqdo dadkii ehelku u ahay ama wax saxi lahay waxaan u jeedaa markaan ku leeyahay soo wareertay habarka loo celiyaa waa in gadaal lagu soo toosiyaa beeraley markaa tahay waxaa weeyaan isugu qalloocanta la isku qabsado dib loo celiyaa halkaas lagu soo toosiyaa marka waxaan qabaa in nidaamkii dib loo celiyo loogu celiyo dadkii ehelku u ahay ee loo deeya labadii gobol uqaashoodii ogaashadoodii dhalinyaradoodii haweenkoodii bulshadii rayidka ay ka soo maxaan ku yiraahdaa soo falaqayaan ama ay ku soo heshiiyaan qaabkii wax loo marsiinayo laakiin waxaa meesha ka muuqata in wax walba jajub ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha ay jajubtay dadkii inta badan xataa gobolada laga soo qaaday oo meesha la iskugu keenay loo miriyay wax walba ay macnaha ay shaqo inay marsiistaan taasna ma dhacayso oo hadda shirkii inta badan reer Hiiraan way ka baxeen sidoo walaalkii ka sheegay gobolka Hiiraan 14 qabiilo ku nool 14 qabiilo ku nool iska daaya xataa qabiilada shabeelle dhac ku noolaay kulli waa ka soo wada horjeesteen qaabka ay hadda wasaaradda arrimaha gudaha u martay marka waxaan rajay lahay maadaama laba joog hore ay barnaamijka iyada ay ku fashilantay wasaaradda arrimaha gudaha in hadda aysan mar labaad ama mar saddexaad aysan ku fashilmin ee arrintaas si fiican ay maxaan ku yiraahdaa ii sheeg qoto dheer u eegto dadka oo maxaan ku yiraahdaa ay ka go'daan arrimahaasna dib loogu celiyo ayaan ku talinaanay dhalinta ama dhalinyarada ka soo jeeda goboladaas saa u sheegay door muhiim ay ku leeyihiin dhalinta intaan la gaarin dadkii maanta ogaasadii iyo wada dhaqameedadii ee laga soo ururay gobolka Hiiraan kaasatan ee laga soo qaaday beledweyne ama Buurburta ama Jallaqsi ee la iskugu keenay meesha la yiraahdo Jowhar ayaanan wax habeeraatay laga aan door gelin ay jirto marka dhalinyartan waxaan ba aaminsanahay inay odayaasha ka sii xad jirsiin oo ka sii shashayaan dadkii shalay oo lalaha wax bay kulli ay barnaamijkan ka geysan doonaan ama wax bay ka soo dhiraadiri doonaan ayaan balalo tashano warqad qoran oo liis in loo keen liiraadaya qabsada taasna marka waxaa muuqata nimcadu aad u mahadsan in dhalinyaradii hadda aysan door ugu banaanano barnaamijka uu basiis joog ku jiro oo dhalinyar iyo macalla oday macalla ogaas wax walba si maxaan ku yiraahdaa ii sheeg aanan raali laga hen lagu marsiinayo ayna wataan nimankan wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimkiisa عمر معنا إبراهيم آدم ومهسين هاي محمد قاسم حسن طبعا أصحاب هذا واد مقشي وحيابه كاد ليان دليل الصومالية دياتين وحد كنا قنتي مقالة نيروبي دلك كينيا دليل بدنا وجدين إنسان ضدك كنا قد جودها دلك سو لما دي كرو ضدك سواد إسحل قام ودوني إن دلك ضع قبصدان بس إذا كان نيروبي أتكسو قنتين إن أدميديات كادشان وحنا هنا هالكان نقول كوين برنامج كا دروي كوي على كرنا وأنا كلنا maadaama waxaan xag ugu tigi la'anahay oo yani sheeg maamulkii yani sheeg sameyntiisa aan uga qaybgeli la'anahay aqabooyin badan iska jiro waxaa ka mid ah yani dhalinyaradii kale oo meesha joogtay dabcan uguma jeedno meesha marka yani ina tagno aan ka hadalno maba dantuba yani fursaduba noo saamixi mayso marka waxay arrintu isku soo duubtay inaan media ka hadalno si intaan gudaha tagleen yani inaan media yani raadigeena ka soo dhiibsano maxamed cabdisalaan cali dabcan dadkan dhalinyaradu waxay ka hadleen doorkooda iyo dhaliilana u jeediyeen maamulka imika la doonayo in deegaanadaasi laga dhiso ma la dhihi karaa
dadka iminka doonayo inay madax ka noqdaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan haddii ay helaan mansabkooda ama meesha higsanayaan dhalintu way ilaabayaan anigu waan kuu sheegay horta marka hore maba taageersani in ay meeshaas ka soo baxayaan wax lagu diirsado oo ummadda anfaco maba ka soo baxayaan sababta ayaan kuu sheegayaa maamulada hadda la dhisay ee la leeyahay way jiraan dhibaatooyinka ay bulshada Soomaaliyeed ka dhex abuureen ayaan kuu sheegayaa maalan tusaale u soo qaado magaalada Gaalkacyo laba maamul ayaa qaybna waxaa maamul qaybna maamul ayaa maamulo intii qof ee Soomaaliya ee ku dhimatay waan ognahay dhibaatadaasi inaan sii badino oo aan dadkeena ku sii dheerayno waxaan diyaar u nahay ma aha mana ka qayb qaadanayo inaan ra'yigayga iyo muruqayda iyo maskaxdayda ku taageero walaashay waxaan ku leeyahay 25 sano wadaan aan ceel ka soo jiidaynay oo aan banaanka u soo bixin rabnay diyaar u meeyay in aan hadda dib ugu ridno 25 sano ayaan qabiil u qaybsaneen beel u qaybsaneen jufa aan isku leeynay Soomaaliya hadii aan nahay hadda waan ka gudubnay alxamdulillah sanadii ugu dambeeyay Soomaalida way ka gudubtay in ay qabyaalad ka hadasho oo ceeb ayayba noqotay laakiin maanta nasiib darro qabiilkii ayaa shaar cusub loo soo galiyay oo waxa lagu leeyahay adiga maamul goboleedkee tahay ani waxa ay maamul fulaan hebel 20 calan oo la isku dhadhajiyo oo marooyin la isku dhadhajiyayna way wataan dadkii waxaan daawaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya meel uu tagay oo laga waayay hal qof oo wata calanka Soomaaliyeed dhammaantood waxay wataan mid maamul goboleedyada la sheegaya taasi waxay macnaheedu tahay Soomaaliya in la kala tagsiinayo oo la rabo in la qaybiyo oo wixii ay Jarmalka ku qaybsadeen dadkii reer galbeedka sidii mar labaad noola qaybinayo inoo qaybsanayaan kuwa yar oo agteena degan taasi waa nasiib darro yana wadaanta ceelka dib loogu celin dhalinyaro waxaan idin dhihi lahaa soo baraaruga hurdada ka kaca iska daayo waxaan la dhahayo maamul gobolaysi aan u istaagno in aan midayno ummadda Soomaaliyeed min Ras Kaboni ilaa Ras Casayr cunuga jooga waad ogtiin dhibaatada Soomaaliya haysato hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanayo waxaas oo dhan waan ka warqabnaa aan ka damqanataa yaanan u hadlin gobollo iyo meel yar adigoo helaya meel sare maxaa kugu xiraya Hiiraan ama Shabeellada Dhexe waa inaad noqotaa nin Soomaaliyeed taariikhda dib u firi 13 wiil ee Soomaaliyeed ee maalin kasta meel kasta lagu sheegayo maanta maalintaas ayaga ay joogeen aqoonta maanta la leeyahay maysan lahayn dhaqaalaha maanta la haysto maysan haysanin laakiin maxaa ka go'naa hal kelmad oo ah Soomaalinimo midka adeerkiisa u dhalay iyo midka wiilka Soomaaliya ee geeska Soomaaliya ku dhashay ama midka joogo Itoobiya gudaheeda ee Soomaaliyeed isku mid ay u ahaayeen annagana waxaan rabnaa inaan noqono sidaas oo kale taariikhda inay ku xusta ayaa wanaagsan مثلا tusaale soo qaada hadda nimankii markaas 13 nin ka soo horjeeday yaa yaqaan hal qof yaa ka yaqaan intiina qof sheegi kara mid ku jira dad Talyaaniga la safnaa jiray oo dhahay xornimo ma rabno anaga hadda ma gaarin hal qof yaa ka yaqaan qof yaqaan ma laha laakiin 13 nin waa la yaqaanaa maalin kasta maalintii dhalinyarada waa la xusaa Soomaan marka ku dayashadooda inaan ku dayano oo aan wadankeena badbaadino reer Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexe waa inay u noqdaan tusaale cad ayaan dhihi lahaa aniga أنا waxaan dhihi lahaa horta Cabdiqaadir inaa hadalkiisu aad baa u maasantahay inay soo xasuusiso federalismka dadka siday u fahansan yihiin iyo Soomaalida midkaan haysano laba kala fog way federaalka caalamka ka jiro iyo midka Soomaalida haysto waa mid qabyaalad ku salaysan tusaale hadda maamulada jira maxay qabteen maamul wax qabtay oo la taaban karo haye ma jiro dawladii dhexe Soomaaliya wadooyinkay dhistay ilaa hadda Soomaaliya ka wada dhisan ceelasha ida sameysay ayaa ka qodan hal maamul oo ceel qoday ma jiro wax yar ka hor ay ugu dambeysay Soomaaliya marna kama fogi aniga nin Soomaaliyada ahay habeen iyo maalin carruurtayda jirto ahelkayga jiro waan ka warqabaa wixii jira marka yaanan noqonin sida balalayda oo kale markii roobka doo
ku dhacda dababka markii laga shido meel federaal la rabaa qalalab yaan iskaga dhiin meel kasto waa inaan ogaanaa maxaa faa'iido ka soo bixi karo maxay dhibaato leedahay fiiri hadda shabeellada dhexe dadka degan iyo dadka hiiraan degan waa dad walaalaa adeerka ah waxaa laga yaabaa inuu hiiraan degan yahay wiilkiina uu degan yahay shabeellada dhexe maantana waa la kala qaybiyo waxaa la yidhi adig waxaa tahay reer shabeellada dhexe kana waa reer hiiraan labadoodii nin kasta maqaayadda markii la fadhiista xagga uu taagan yahay afkuu kuusayaa marka aniga midaan rabo waxay tahay laga soo bilaabo koonfurta soomaaliya ilaa meesha ugu dambeyso in qofka soomaaliyeed uu si xuraa ku socdo si xuraa uu ku dhaqmo mabda'an federalismka marna ma taageersani daawadayaal weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka ardaaga waxaan usoo jeesnay ka qaybgalayaasha cidii su-aal qabto oo ku saabsan doorka dhalinyarada kasoo jeeda labadaasi gobol waa idin furan yahay qabka hadda بسم الله مقعي وعبد القادر علي waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo walaalkii cabdiqaadir shaafici marna aa samigay su-aasha aan weydiinaya waxay tahay haddaata sidoo carabka ku dhifto wuxuu dhahay xaq uma lahan in wuxuu dhahay soo carabka ku dhiftay labada gobol dad ka baxsan ayaa maamulka ka qayb qaadana dhisitaankiisa ma la dhihi karaa marka ama waxaan rabaa inaan su-aasha weydiiyo ay tahay xaq uma lahan miyaa wiil soomaaliyeed ama gabar soomaaliyeed ama oday soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada kale inay ka qayb qaataan maamul dhisida shabeellada dhexe iyo hiiraan waxaan kaloo su-aal kale weydiinayaa walaalkay geeskaa fadhiya kulley magaciisa ma garanayo su-aasha aan weydiinaya waxay tahay ma la dhihi karaa maamulka hadda la sameynaayo wax walba guri marka la dhisaayo waxaa laga soo bilaabaa hoos jaranjara laga soo bilaabaa ilaa marka dambe la geeyey kor guri lagama soo bilaabo kor su-aasha aan weydiinaya waxay tahay ma la dhihi karaa ama laga yaabaa in dhismahan hadda uu socdo la gaari karo biri in soomaali ay hal naqato waa mahadsantihiin dalku ma jiro magacayga waa ismaaciil maxamed maxamuud ma xuma in aan la madoobo labada gobol shabeellada hoose shabeellada dhexe iyo hiiraan inay madoobaan ma xuma ummadda islaamkana waxay ku fiican tahay in ay madoobaan ay hal ahaadaan macnaha kala tag waxba laguma keeni karo muddada kalantood saaxiibkay maxamed waxaan ku taageeraa soomaali inay hal noqoto mid noqotaa fiican maxaa yeelay in nala kala qaybiyo wax laga fiican yahay waay federaal haddii federaal raaco hadda waxaa federaal noqon karoo kale hadda tusaalaha haddaan soo qaadanoo kale dalka maraykanka qabiil kastaa joogo soomaaliyaa joogto britishaa joogo wax walbaa joogo laakiin soomaaliya lee waay hal diinaan leenaha hal af soomaaliyaan ku hadalnaa dad isfahmi karaana marka wasiirka arrimaha gudaha waxaan ugu baaqayaa horta shabeellada dhexe iyo hiiraan mari waraba waa xaqriyaan mudug iyo galguduud markii la dhisaayey door baa loo ka qaatay muddo waxaa lagu dhisay 3 bilood ku koobanne hadda tan 7 bilood waa la maro waa san u maleeyahay marka waxaan dhihi lahaa asagana hagardaamada inuu naga daayo anugu baaqa walaalkay magaciisa ma aqaane shaafici waxaan ka maqlaayay 14 qabiil ah hiiraan ku nool shabeellada dhexena waxaa ku nool 7 qabiil umalay ma shabeellada dhexe in ay 7 qabiil kaliya ay ku nooshaan tusaalahaan aniga hadda nin daaweyn mihi anaa 7 qabiil ka badan aqaan ninka iga weyn maxuu maanta oo aqooni kariyaa wax badan السلام عليكم magacaygu waa ismaaciil maxamed jinawo waxaan ka soo jeedaa gobolka shabeellada dhexe waxaan su'aal weydiinayaa maxamed cabdisalaam magaciisa jecla anugu hadda islaam waan hayaa islaamiyada hadda laakiin federaalku macnaha uu yahay waxaan beersan horta inaan fahnaa muhiima ma aha inaan ma aanan gaaloobin haddaan federaal qaadan ma aha inaan isha aan naqa doono isha dad aan aqoonin dad aan isku macno aan hayn oo meel isla wada socon federaalku marka wuxuu yahay qof kastaba iyo gurigeeda iyo maamulka iyo iskuulka iyo macal ceelka biyaha wax kasta inay ma diyaar u ahaadaan ka bacdina waxa ay dadkaas ay awoodi waayaan ay dawladda dhexe iyo waxay tabashaa u gudbisadaan ka bacdina la soo taageero nina caawisho wixii laga caawi karo federaalku hadda macnaha ay sheeg hadda wadamo badan ku dhisan marka hadda aad dahdid sheeg
muslimnimo waan nahnay muslim anigu waan nahnay laakiin haddaan federaalka hadda waxaad ka aaminsantihi si oo weyn ma ahin si ila tahay diinta hadda waxa meel uga soo horjeeda ma diinta wada naqaan qof kasta oo muslim Soomaali muslim waa oo abkaabay muslim tahay federaalku marka waxa uu dhahay hadda waqtigii la hadla ma joogo hadda waxa taa uu ka doodi lahay dad hore ka cilmi badan ka soo dooday waqti laga doodi lahaa lama joogo hadda waxaan joognaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe sidee ay isu raaci karaan dhalinyaradu sidee u qayb qaadan kartaa sidee aan wax u qabsanaa hadda aan taaganahay sideen aan ummadda nabamid oo gobolada soo dhisatay say u dhisatay aanuna wax u dhisa karnaa aan joognaa marka marnaba taageersani hadda waqtiga dhihid lama joogaba waqtiga oo ahayd ma taageersani waxay ahayd intaan dawladda la dhisin oo dawladda dhexe hadda jirto inta la dhisina ahayd inaad diidin oo cod laga dhiibto منيك وشاء أرت إلهي وحورا هاي ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون إلهي آية القرآن وصح إن تكون قنتي قرآنك لكن هذا معناه ما أهين إن القرآن كتكت وحلو ده اسمه قرجا كبل وتهابرتا المهاج عرورتا أضم ما مشاه عدة كلاو درس كذا ما مشيت لكن الدي يبكو جاروس أو يسميت كبس لسه دوجتين واحد دي ما جاء فدرالك دي معنا واحد سوى ودوي ما هنا دي انت لو باع دي الاسلام ده هيست قف واحد ما يلاد اي كل حرنت ده مالك لا ادري ربتي ادي كل حرنت لكن دي اد اسلام نمدي اد قبتي oo aad la adeegsiis adeeg ku xirantay laakiin hadda ma ahayn wax asaas ilooyin laakiin su'aashasan weydii lahay inuu jawaabo meel ku xun yahay iyo meel ku qaldan yahay waa magacaygu waa Saciid Xaji Maxamed waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo Shaafici walaalkay oo yani ka dhawaajiyay in dadka gobolka Shabeellada Dhexe Hiiraan degan aysan maamulka taageersanayn ma ku hadlaa dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe maamulkaas oo taageersanahay aan soo dhaweynaynaa waxaan aad uga xumayn dadka gobolka Hiiraan ka soo jeedo yani aysan diyaar u ahayn maamulka qaar ka mid ahay badanaa dadku mooda diidano laakiin dad yar oo ka soo horjeeda u jira marka dadkaasna waxa uu baaqi lahaa in maamulku yani ay soo taageeraan soo xoojiyaan maamulkuna uu dhismihiisa socdo waa maamulka kaliya ee ka harsan maamulada dalka yani marka laga reebo gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa reer Hiiraan in yani inta dhimana yani maamulka ka dhiman soo xoojino maamulkuna uu socdaa gogasho la isku laabo wiiradaay san hadalkiisa ka fahmay gogasho way furan tahay ma laabno wafdiga madaxweynuhu oo ku furay oo wasiirka arrimaha gudaha uu dib ugu laabtay ayaa weli ku sugan magaalada Jowhar xarunta gobolka Shabeellada Dhexe marka Shaafici waxaan dhihi lahay in yani aad maamulka taageertaan aad soo xoojisaan dad walaalaha wax isku darsanaan hay ma ahan dad meel kale la iska keeno ma aqaan anagu waxa tamanaysaan wixii caqabadaha jiraan inta miiska hadalka la isku yimaado laga wada hadlo mataqaanaan aad u jeclaan lahay insha Allah inaad soo dhawaataan oo rajayna hadii la yiraahdo aad baa mahadsantihiin dhammaan reer Shabeellaha Dhexe uguma jeedo horta reer Hiiraan waxaan umaleynaa naftooda inay careysiin shacabka markay imaan ama soo fadhiisteen reer Shabeellaha Dhexe waxba ma diidan aan reer Hiiraan hadaan nahay waxna mana diidi karno waxa weeye maamulka meesha uu ka qaldoomay sida uu sheegay walaalkay magaciisa mana garanaye wasiirka arrimaha gudaha yaa wax ka qalday tii oo yani wasiirka arrimaha gudaha galmudug wuxuu ku dhisay si dhaqsi waa walaalkiis uu ka dhawaajiyay reer Hiiraanna wali waa ku fadhiya maamulkooda xaq uma laha miya in ay dhisaan dad kale ka madax banaan ma xaq uma laha Soomaali way yihiin laakiin xaq uma laha waxay xaq ugu leeyahay anaga waxaan nahay reer Hiiraan reer Shabeellaha Dhexe anaga xaq u leh inaan dhisano waxaan aan qabsano in qof kale wax noo soo maleega diyaar u manihin waxaan ka diidaneen dawladaha banaanka lagu dhisay ka diidaneen dawlad kaliya oo gudaha lagu dhisay waa dawladii Xasan Sheekh Maxamuud aadaan ugu faraxsanahay wadankeena dhexdiisa yaa diidan in dadna soo kala dhaxgalo ama diidanahay geed inaan wada fariisano aan wax dhisa karnaa xaqna taasa in Nicholas Kay iyo meelo kale iyo maxaa la jira dadka madax banaan iyo in soo fariistaano oo adiga saas yeel oo dad kale wax ii sheegay waxaan rabnaa in aan reer Shabeelle reer Hiiraan madasha meeshaan dhiganayno iyo meeshaan ku furanay labadeenin isla ogaano taasna wasaaradda arrimaha gudaha ayaa wali nagu fadhisa waxaan madax banaanaysa aan taaganahay walaalkay kala hadaan soo gudbo wuxuu yiri reer Hiiraan waa diidantiin ma diidanin oo shalay waxaan ogoleen inaan wax wada dhisano waxaan taageernay in labada gobol isku darkoodii markii la saxiixay waan taageernay waana ogolnay
waxaan taageernay magaalo madaxda caasimadda laga dhigay labada gobol Bulburta in laga dhigay aan taageernay oo haddaad fiirsatay hadaa kaleba aniga anoo ka qayb galayo barnaamijkaas ayaan ku taageernay oo ma diidi karnaba oo macnaha wax walba way cad yihiin dan waxaan diidanahay waxaa meesha oo yacni lasoo dhigay oo soo macnaha qoriwayteeda ah oo yacni la qaadan karin oo yacni dadkii hiiraan degnaa kala gabigoodba ay qaadaceen waxay isku qaadaceen xubnaha la siiyey waxaa ka mid ah reer Shabeellaha dhex naftigooda ka mid oo darada maanta fiirsanayo muxuu ahay barnaamij oo ka hadlayo oo muxuu ahay diidan beela ka mid ah diidan marka gugashane dadka ay ka baxeen way fidsantahay waa fidsanaa kartaa laakiin way fidsantahay dadkii looga talgalay dadka ka baxeen iyo way fidsantahay walaalkeen marka waxaan leeyahay anaga ka doorahan dhalinyaro ahaan waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano in aan hore u socod sameeyno in aan muxuu ahay maamulkaas dhisno inkastoo walaalkii gabi oo diidan laakiin anaga waa taageersanahay inaan dhisno oo muxuu ahay yacni ismaamulno walaalkii kale wuxuu ka dhawaajiyay in muxuu ahay yacni qabiilada degan waa sax reer Hiiraan waa kulay waa lis yaqaana way tirsan yihiin oo buugay ku jiraan reer Shabeelle dhacna sidoo kale waa la ogyahay buugay ku jiraan maxaa maleynaa marka adiga in qabaa'ilada markay kala sii baxaan jufooyin kala asoo hoos soo tirtirstaa laga yaabaa marka maxaa qabaa'ilada degan waa 7 waa la yaqaanaa Hiiraan 14 sidii wax loo qeybinaan waxay u taalaa odayaasha dhaqanka iyo muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dawladda federaalka marka waa mahadsantahay su-aasha kale waxay ahayd gabyo oo dabcan waxay ku saabsaneed qofka in hoos laga soo bilaabo arrinta oo federalismkan uu yahay ama maamul goboleedyadu mid aad ugu muhiimsan xilligan markii la joogo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay walaalka Ismaaciil ra'yiga u dhiibtay horta federaalka ma Soomaali baa dooratay mise waa noola soo raray waxaan dooranay ma aha dibadda noogala keenay si noola qaybiyo oo xooggeena loo kala jabiyo tusaale yaran ku tusaya hadda markii ugu dambeysay shira waxa lagu qabtay magaalada Kismaayo waxa imaaday nimankii gobolada xukumayay iyo madaxdii dawladda ugu sareysay bulshada caalamka waxay tiri Soomaalida ayadaha la isku daayay markaan inay wax gaari karaan waa la isku daayay waxba ma gaarin waa ihaano xun adii ani oo walaalay meel iskugu imaano ama waxba ku heshii weyn muqdisho loogu yeero waa iskugu tageen saxiix Allah warqadan way saxiixeen hal qof diiday inta kale laakiin way ogolaadeen dan waxaan ku sheegayaa waxa maamul goboleedyada Soomaaliya dan ma ugu jirto ani ra'yigaydan leeyahay qof Soomaaliyeed ahay xoraan u ahay dan ugu ma jirto Soomaaliya mid kale dadku waxay ku soo celceliyaan madaxweynaha ugu sareeya iyo wiilka yarka inta joog ugu dambeeyay maamulkii ugu dambeeyay ee loo dhisay dawladda federaalka waa Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Muqdisho oo laga daba tuuro taas nafteeda ayaa been ah waana ila cadeynaya waxa been ku tahay sool isanaag Soomaaliya ma kamid ah miyay togdheer iyo qoy galbeed Soomaaliya ma kamid ah ereygaas ayaaba ah ereyga qaybinaya Soomaaliya inay kala go'do tusaale cad waay Somaliland oo hadda sheeganayso inay ka go'day Soomaaliya ereygaas waa lagu taageeray inay si fogaato marka walaalay waxaan dhihi lahaa dhalinyaro yar ayaa tiin soo karaya waxa idinla sheegayo oo kaliya oo buugtan rag siyaasiyiin ah inay ayaga ku gaaraan mansab ay doonayaan haraacina wixii Soomaaliya dan u ah wadankeena iyo deegaanka aniga Shabeellada Dhexe waan ku dhashay magaalada Jowhar laakiin shakhsiyan meesha aan ka soo jeedo oo maanta markii xildhibaan haddii aan doono aan aadayo waa Hiiraan xaqiiqo laakiin waa inaan u qaadaa wax dan u ah labada meelbo dan uma aha waxaan idin dhihi lahaa dhalinyaradiina taageera midnimada Soomaaliyeed hana u arkina central government inay tahay wax dadka cuno oo aan waxba laga helin waa ogeyn dawladdeena xaafuun warqad boosta tagi jirta geeska kale way tagi jirta central government yaa gaarsii jirta dawlad dhexe ka jirta wadanka facility kasta way jireen wax kasta way tagaan waxbarasho jirta wax wixii way burbureen tii inaan ku noqono ayaa wanaagsan annaga aan dawlad dhexe doorano awood leh go'aankeena gaarta arrimaha dibadda arrimaha gudaha meel kasto ka gaarto aniga waxaan aad ugu kalsoonahay inaan ka gudbay gobolaysi oo aan ahay nin Soomaaliyeed
oo magaalo kasta oo soomaaliya tago sumcad ka helayo soomaaliya ani soomaaliya ii tahay gabagabada waxaana soo gaarnay daawadayaal barnaamijka ardaaga ka qaybgalayaashiin aad ayaad u mahadsantihiin qof walba waxaan siinayaa hadalka ugu dambeeyay inay soo koobaan aragtidooda ku aadan ugu dambeyn marka maxaad tala ahaan usoo jeedi lahaydeen hadalka ugu dambeeya oo dhihi lahaa waxay tahay dhalinyaradu hamidooda beelaha labada gobolba ka soo jeedana xanxanashada iska dhaafano iyo anaa leegu yareeyey iyo saan raba liima yeelin waxaa la rabaa inaad ka tanaasulshid waxa kale mid hadaashi midda kale inaa yani ka tanaasulshid oo yani isaga aynan naqan lafta jecli ludda jecli labadaba isku rabaa camal marka waxaan dhihi lahay halla isku tanaasulo insha allah waana noo hagaagi doonaa maamulkeena hadduu waana ka qaybgeli doonaa 2016 doorashada sabarka hala badiyo aan dhihi lahay ani hadalkayda waxaan kusoo koobi lahaa midkii aan ku bilaabay oo ah in la raadiyo midnimo soomaaliyeed oo aan la raacin waxaan siyaasiyiinta hamigooda ay wataan inay waddanka qaybiyaan ah waxaan ugu baaqi lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda ugu sarreeyo in uu raadiyo soomaali oo hal ah guddoomiyaha baarlamaanka sidoo kale in ay raadiyaan dhammaantood soomaali oo hal ah taasaan ku baaqi lahaa dhallinyarada gobol labada gobolna waxaan dhihi lahaa ha ka tagaanba totally waxaan la dhahayo maamul goboleys horaana u dhahay maadaama ay gobol yiri waxaan ahay hooyada federaalka gobol kalena u yiri aabaha adinka taas mid ka soo horjeeda sameeya oo soomaalina anfacayso taariikhdana way idin xusi doontaa weliba waxaan si aad ula sii hadlayaa dhallinyarada gobolka hiiraan ka soo jeedo taariikh fog ayay leeyihiin waa in ay hor dhig u noqdaan midnimada soomaaliyeed taasaan kusoo gabagabaynayaa bataat waxaa tirahda waxaan kasoo horjeedaa federalization federaal hadda ma taagna dooda ma diidnaa mase waan qaadanaa inta badan gobollada soomaaliya waa la soo dhisay waxaa harsan waa gobolka hiiraan hadda galabta aan doodiisa u fadhin halkan iyo shabeellada dhexe in badan aan la xusin xataa gobolka banaadir oo kaleeta ay ku nool yihiin shacab gaaraya ilaa 4 milyan taqriiban ku dhowaad maqaamka uu yeelana ilaa hadda aanan lagu xusin maxaan ku yidhahdaa shirka madasha wadatashiga soomaaliyeed ee ka socda xamar ama ugu dambeeya hadda in badan laisku raacay aad malaysaa waxay markii maxaan ku yidhahdaa aanan weli la ansixinin laakiin golaha wasiirada ay ansixiyeen laakiin baarlamaankana uu weli u dhiman yahay ansixintiisa federalization waxaan qabaa aniga in maxay isheeg waddanka uu u baahan yahay xaquuqda nin walbana uu heli karo gobol balana maxaan ku yidhahdaa systemkiisa nidaamkiisa uu ku hadaf dheer iyo maxaan ku yidhahdaa midka uu ku gaari karo wax loo baahan yahay ay tahay laakiin hadda aysan taagneen dooda ah federaal mana anfacaya iyo mana anfacayo gunaanadka waxaan qabaa in dib iskugu noqdaan labadan gobol dadkii soo dhisi lahaay ee ah maxaan ku yidhahdaa sida odayaasha iyo cuqaasho nimanka ogaasida iyo maxaan ku yidhahdaa waxgaradka iyo dhallinyarada iyo dumarkaba ay arrimahooda kasoo tashtaan ee dadka walaalaha ee deriska ah ee labada gobolba wada degane aanan colaad in midna la dhex dhigin arrintan iyada ana si fiican laskula meel dhiga gogosha hadda ee ka fidsan jowharne dib loogu soo noqdo arrimahoodana si qaas ah ay dib ugu wada hadlaan ay dowladda federaalkeena iyadana ay gacan banayso oo aysan faragelinin waxay ayaga labadaas gobol shacabkooda raalli ku yihiin lagu soo dhiso labada gobol isku darsoonkooda wabillahi tawfiiq waxaan malaynayaa maanta waa naga hadeen reehiraadaan dhalinyarahan waa mahadsantihiin intaas oo iska kaftan waxaan kusoo gabagabeynayaa aan ugu baaqayaa dowladda federaalka in ay u madax banayso labada gobol dhisitaankooda dhexdooda u madax banayso odayaasha malaaqyada culimaadudiinka waawarada ogaasyada dhalinyarada haweenka loo daayo ayagana ay dhistaan hawshooda ay qabsadaan waa howl u taalla masiirka laga hadlayo ma dhow wax hadda noola dhoodhooway in haddana dib isku dilin waa laga fiican yahay waxaa noola dhisayo waxaan u baahannahay wax wanaagsan oo meel taabanaya annagana aan qabsana aanan ka imaan karin dhibaato dambe insha allah waana mahadsantiin daawadayaal intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena ardaaga oo aan maanta aan kaga doodayna kaalinta ay dhalinyarada ku leeyihiin maamul sameynta loo sameynayo maamulada gobolka shabeellaha dhexe iyo hiiraan doorka ay ku leeyihiin barnaamijkana mahadi ha ka gaarto waxaa igala qayb qaatay cabdiqaadir shaafici maxamed cabdisalaan cali cumar macaan ibraahim
maxamed qaasim xasan iyo dhalinyarada ka kala soo jeeda deegaanada gobolka hiiraan iyo shabeellaha dhexe dhanka kaamiradana waa cabdullaahi axmed cali barnaamijkan waxaa idiin soo saartay anigoo ah nimco xasan cabdi barnaamij caynkan oo kale intaynu ku kulmi doono daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo Hit